madaxda qaamaydkii bisha ciise muuse salaadiintiiba si fiican arinta ugu hadlay ugu jawaabay arinta ay ugu salaadiinta in ugu diidan kamid ahay mustanbeed ku tageen buurta waxay ahayd sugnashaan nabadgelyada waana sugan tahay nabadgelyada sultan abdirahmaan good oo kamid ah salaadiinta somaliland oo horay sultan waan ku soo dhaweynaya een balbeelihii dirad ku dhaxmartay burco een muddo laba bilood ka soo wareegtay een bal arinkaasi halku ku dambeeyay maxaa lagu soo gabagabeeyay wali miyuu socdaa mise wali soo gabagabeeyay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم هرتا أركا سودي هرتا مركي هري واتي شرب على وقف تي إن ما شاء شقاق دخل علينا برع هود كذا إذا برع ما يهين مركا شركا سوسيف عن بود عي واتي وايل كل مسوي تجي نبضي واسوقن تي إن وحلاقيه الشيء اللي بوتوين كده عي إمارتي لي جاءها hal shir baa loo balansanaa oo dambe in la isugu yimaado laba bilood kadib shirku wuxuu ku beegan yahay 20 bisha oo birta ah marka waxa weeyaan arki muhiimada lehi in ma aragtay shirki waqtigiisa ay ku beegmeen waqtigan qolada kulmiye ay ku haysto in shirki go'aan dhex buraa ku qabsanayso isku dordooranayaan marka aanay labadii shir is qaadan kareynin in wax kale oo dhibaatooyin ma jiraan gudidi qaban qaabada ayun baa laga sugayaa hadii ilaahay naftiinoo daayo inay ilaamiso waqtigii dambe ee ku dareen waqtigii kordhiyeen shirarkuna sidiisa marka waqti la qabto dee wixii goorta la badiray ayun bay qabsoomaan marka wax kale oo shirka ka xidhan ma jiraan hadii ilaahay naftiinoo daayo arrimaha dhacayna wax saameyn kuma yeelan arrimahan maanta dhacay ee khilaafka siyaasiga iyo billahi alxamdu wuxuu ku wacan yahay wax saameyn oo reeraha ku yeeshay haba yaraatee ma jirto waxa laga yaabaa inay dadka qaar wax iska dhuraan waan arkayay maalin dhexdiisa nin maartii bilbir ka hadlay in ilaahay khayr siiyo madaxda qaamaydkii bisha ciise muuse salaadiintiiba si fiican arinta ugu hadlay ugu jawaabay marka arintaasu wuxuun baa imika la sugayaa qoladii guddida qaban qaabada inay waqtiga kulankii dambe la isugu imanayo maadaama oo kulankii kale imika uu dhamaaday waqtigiina ay burco meesha shirka lagu qaban lahaa ay mashquul tahay oo shirka kale weyn xisbiga ka jiro inay dadkii maqashiyaan kulankan dambe la isugu imanayo laakiin inta kale in lacagtii magihii qabanqaabadii wixii sii kale boqolkiiba boqol weeye waxyaabahan siyaasiga ee khilaafka iyo maaragtay dhacayna wax saameyn ay ku yeesheen haba yaraatee ma jirto marka qoladii qabanqaabadii inu shaal ka sugeynaanay dhaqsayn oo maqashiyaan waqtiga labaad la isu imanayo dhowaan waxaanba baxday salaadiin ee sultan cadde guda ka mid yihiin salaadiintaadugu waad raaci lahayd laakiin cudurdaar xanuun oo kugu yimid awgeed baad uga hadhay waad u dhuundalooshaa qoladaas jabhadee buurta saaran gacanlibaax bal maxaa u qabsoomay islaadiinta maxaa laysku afkartay weli miyay socdaan mise weli lama wada hadal sax weeye odayaashuste buurta waxay u tegeen un nabadgelyo waa tii dee jabhada buurta joogtay iyo ciidanka dhibaata ka dhex dhacday si kastaba ku timaadee markaa dadaal baa la bilaabay dee maganaysaa dhan walba in horta nabadgelyada la sugo xagga cabdiroodda cid baa qabatay oo loo diray inay nabadgelyada sugto oonay wax dambe dhicin xagga buurtana waayeelkayga ah ayaa qabtay in la tago iyadana maaratay dee nabadgelyo la helaxba joojin sugan wilfalilahi alxamdu labadii arrinba way sugmeen odayaashu wixii ay u tegeen ee ka soo wada hadleen inamada ee ballanka ahay nabadgelyada ku saabsanaa way u soo sugantay si fiican way u soo dhammaatay xagga kale dowladdana ergedinkii loo diray ee ay madaxweynaha askar sarkeen iyagana nabadgelyada waa ka sugantay marka maanta arrimaha wixii haray ergooyinka maaragtay soconayay oo kulamadii cid walba maaragtay la kulmaaya dhinac walba la kulmaaya ama laba kulmay ayuunba haddii ilaahay naftiinoo daayo hawshi laga sugayay baaqi ku tahay laakiin arrinta ay ugu salaadiinta in iyagu diidan kamid ahay mustanbeed ku tageen buurta waxay ahayd sugnaanshaha nabadgelyada waana sugan tahay nabadgelyada masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121